kamida xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka ka dhaxa loosan golaha deegaanka Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir. Xildhibaan Axmed Daahir oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaaf toddobaadkii hore ka dhex qarxay golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Khilaafkaasi ayaa waxa uu u kala jabiyay xildhibaanada golaha deegaanka laba qaybood. Xildhibaan Axmed Daahir ayaa meesha ka saaray inuu khilaafkani ku saleeyahay inay jirto kala jiidasho dhanka duqa magaalada Hargeysa iyo ku xigeenka duqa, isagoo sheegay in khilaafkani ahaa mid caadiya isla markaasina oo ku saraysan kala aragti duwanaan xildhibaanada golaha deegaanka gudahooda. Xildhibaan Axmed Daahir oo arrintaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa qodobka saddexaad waxa weeyaan arrinta golaha dhexdiisa. Waxaad moodaa dadku inay shanqir dhegaysi yihiin oo dhegtu taagan tahay oo golaha ama su-aalaha laysoo weydiinayo arrintii ka waran halkay maraysaa. Yaa miyaa la kala qaybsamay? Yaa miyaa la tartamayaa? Arrintaasi waxaan leeyahay goluhu wuxuu gudanayay waajibaadkii iyo shaqadii saareed ayuu gudanayay. Wuxuu ka doodayay ajandayaashii u yaalay. Kamu hadlaynin cid baa tartamaysa ama cid baa xil isku haysa ama cid baa kursi isku haysa, midna lagama hadlayn. Arrintaasi waxay ahayd mid kaleer ah oo waadaxa. Waxaa laga hadlayay qodobo ajanda ah. Qodobadii ajanda ahaa ee laga hadlayayna waa loo codeeyey, warbaahintuna way joogtay. Waxaan leeyahay halkaa maanta waxa gabay doorkii ay ku lahayd warbaahintu iyadaa gabtay doorkeedii, sababtoo ah awal hore waa la celin jiray ama marka meelahaasoo kale shirarku xasaasi ay yihiin maanaan celino, albaabka lagama celin. Waxay ahayd in arrintaas sideeda loo kaleer gareeyo, la muujiyo waxa laga doodayo iyo waxa laga hadlayo, si ay dadku ugu tuhun baxaan oo ay shakigan ama muhmalkan ku jira meesha looga saaro. Waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd qodobadaasi oo ahaa qodobkaa meelu qaadanna mise waynu ka tagnaa. Xildhibaanada kale hadlayeen waxay ka hadlayeen in lagu soo biiriyo qodobo iyaga laftigoodu, qodobadooduna xoq waxay u yihiin, xor bay u yihiin, xaqna way u leeyihiin inay soo jeediyaan. Taasaan doonayaa dadka inaan ka tuhun saaro oo aanay ahayn arrintu in kursi maayar loo tartamayo, in kursi maayar ku-xigeen loo tartamayo, in kuraas kale loo tartamayo, midna may ahayn. Laakiin waxay ahayd mid ah in laga hadlo waajibaadkii shaqo ee uu lahaa goluhu, oo ah in loo tartamo ama in laga hadlo ama in cod la geliyo ajandayaashii ama qodobadii yaalay ee waajibaadka shaqo ee golaha ahayd. Runtii taana dadweynaha waxaan leeyahay ka tuhun baxa, wax meesha la isku hayaa ma jiro, wax laga wada hadlayaa waa wax sharciyadeed, waana wax laga heshiinayo, goluhu ka heshiinayo. Maxamed Faarax Oomaade, Somali Channel, Hargeysa.